شان ساعدود بينكي جرجريين فارح نور جركيسة جرجريين وحي سمينكي من دي بسوقاتين وحل من دي دقورك عادي ميلاها تعالى مارتين روريد كوشارانيو هيلبك كوشارانيو وحل الكاسي من بسوقات وحالكي بي ننكي بي جرجرين قعان كتشر لوك كتشر ننكي وحي وقيبية وحل الستيد قيبات وكالغي قيبيين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي إسكسونا ونكسن تيت يا عرقتان إن بدو مهدك مغنا إن لي واي واي قبارتان بري هران دي شيئي إن شاء الله ماركت ماركا عان كاري كارو من فيديو دو بكرا ماركا نلوشي دو حيا بض مكسو كردي ماركا صابت أصاو مغنا حتى إن شاء الله وقتي قرن حن دونيا إن عن مامول إسو يهلا أو نلوشي دو مارت aan organize ka yara dego inshaallah marka asxaabtu waxaan horta markii hore leh aad iyo aad u mahadsantiin dadka martay waqti nasiya nol durqata aniga ay durqata wiliba channel kan martay sidii hore maaha marka wax ka fahmi kartaan nolosh marba wax bedelaysa marka laakiin inshaallah martay waxaan rajaynayaa inaan caadigay ku soo noqdo ilaa hadda sanad baan salaayaa laakiin de Allah ya Allah at least martay man completely ma tagin mugtahay soo marka waxa la yahay asxaabta intay igu xiran aad iyo aad u maatantihiin ila ii maalintii aan bilaabay dadkii la socday ee idul qaata wili waxaan isku maartay isku deeyaa inaan si rasmi ah maartay marka sadde video ma awoodi karo laakiin marka aan kari karo waan soo gelin doonaa inshaallah marka maanta waxaan idin wadaa qiso qisadan waxa ka dhacday dalka Ireland ba ka dhacday gaar ahaan magaalada Dublin sanadkii markuu ahaa 2005kii marka intaan horta aan video ga ino bilaabin waxaan doonayaa inaan idin magacyada idin sheego dadka ay ku socoto dadka maartay magacyada muhiimka ah markii hore waxa ku bilaabaynaa hooyada Kathleen Balinada shan carruur haysata saddex wiil iyo laba gabdhood ba haysata qofka ku xiga aan sheegana magaciisa wax weeyaan Faarax Nuur qofka kale ku xiga wax weeyaan Linda markaa 2005kii waxay tahay soddon jir walaashid ka yarna wax la yiraahdaa Charlotte markaa Charlotte iyo Linda bay sheekadanay hadhow tumaartay ay markasta kaadi doona ay ku socotaaba afarta qof ku socotaa ninka John la yiraahdaan wax weeyaan Kathleen ninkeedu weeyaan marka hore markaa waxaan ku bilaabayaa horta Kathleen ninka qabay John baa la oran jiray ee markaa way kala tageen divorce bay markaa ahaayeen 2005kii 2002kii markaa Kathleen waxay baran doontaa Faarax Nuur oo markaa asagu markaa wax weeyaan refugee weeyaan oo waa qaxootinimo ku jooga dalka Ireland magaalada Dublin 2002kii bay isbarteen oo ay saaxiibeen markii ay 2002 ay ninka ay la saaxiibtay gurigii bay keentay markaa ninka inkastoo ay kala tageen ninkana caruurta ay soo haystaan shanta caruur marta ay u dhashay gurigu wuu degan yahay inkastoo hadana ay kala tageen oo de ay shaqo isku ma laha Faarax Nuur markaa gurigii bal soo degay markaa de ninkii John waa nin mugtahay ma adkaysan karo xaaskiisa isagoo inkastoo hadana gurigiisa marta de uu degan yahay hadana xaaskan nim kale keentay yaa waad kaysan karaa qofna waad kaysan karo ninkii caruurtii intuu qaatay shantii caruur intuu la cararay bay markaa ka tali gurigii day wax la degtay Faarax Nuur bay la degtay magacis Faarax ma oran doonaa Nuur maanta ma oran karee anyway Kathleen markaa ninkii Faarax bay gurigii soo dejisay gurigii markaa ninka la soo degtay way ka bedelatay oo magaalo kale u guureen ba guri apartment ah flat ah bay ka kireysteen oo magaalo kale ah halkaasii degeen 2005kii magaaladii markaa ay u guureen way ka soo noqdeen oo waxay ku soo noqdeen Dublin markaa Dublin markii ku soo noqdeen noloshooda markaa de 3 sano markaa ay wada degan yihiin ay isla socdaan markaa Kathleen family-geeda waxay u sheegtay markaa ninkana inuu aad marti u garaaco oo faraha u qaado oo abuse gareeyo aad saidna khamri u cabo macaayaduna khamriga cabta markaa reerka gudahoodan marka hadda aan idin sheegayaba reerkan ilaa gabdhaha ilaa ninkan caruurta ay Kathleen ninka u dhashay kuligood iyada macaa kuligood waa dad maaragtay khamriga iyo maandooriga meel yiraahdaa maaragtay drugs-ki waxaas oo dhan isticmaala weeyaan oo noloshooda way ka mid tahayba marka Faarax Nuurna isagana si leeg khamrigana isagana waa lagu yaqaanaa oo dhowr jood baaba la qabtay isaga hadhuto waa idin sheegi doonaa sheekadiisa waxyaabaha lagu qabtay iyo dembiga markaa isagana uu soo galay markii horeba laakiin markaas waxay sheegatay Kathleen in ninkan uu gacanta u qaado waa la ogyahay ba inkastoo haddana ninkii horeba ay sababta u kala tageen ba ay ahayd in uu isagana gacanta u qaadi jiray uu dili jiray uu iyada abuse garan jiray markaa ninkan markay barateen sida si leeg
marka faarax hadii horta aan idiga sheekeyshi kadiisa faarax wuxuu ahaa nin kasoo jeeda Kenya laakiin sida uu isagu sheegtay markuu isku dhiibayay 1996-kii wuxuu isku dhiibay inuu yahay nin Soomaaliya oo Muqdisho kasoo cararay oo isaga oo soo taagan faamiligiisii lagu horwada dilay oo saa uu Soomaartay kasoo baxsaday marka wuxuu isku dhiibay nin Soomaaliya oo Muqdisho ka yimi oo faamiligiisii caruurtiisii ay dhinteen laakiin markii dambe waxa la ogaaday 1997-kii maxkamad mar la geeyay oo marka baaritaan lagu sameeyay waxa la ogaaday inuu Faarax Nuur faamiligiisii ay nool yihiin Kenyan uu yahay oo Kenya ku dhashay kuna koray laakiin uu yahay Kenyan Soomaali ah laakiin uuna shaqo ku lahayn Muqdisho faamiligiisii ay nool yihiin xaaskiisii baa la helay iyo caruurtiisii oo nool marka been buu sheegay wuxuu isku dhiibay inuu deenin qaxooti oo Soomaali kasoo jeeda Soomaali kasoo jeeda uu yahay marka ninka maxkamadda marka loo geeyay sababta loo geeyay waxa la yidhi ninka Faarax ilaa 96-kii marka ilaa 2005-ka wuxuu waxa lagu yaqaanaa ninkan inuu nin dumarka gacanta u qaado naagtii uu la kulmaba naagtii uu bartaba inuu gacanta u qaado uu dilo u abisgareeyo khamrigana aad u cabi jiray waxaana lagu eedeeyay oo markii dambe adonos jeel lama gelin ninkan laakiin inaan yar oo Chinese ah oo disabled ah oo curyaamad ah buuxoogay oo reeb gareeyay ilma yarna uu dhashay ninka waxaa sameeyay lagu cadeeyay haddana jeelka lama gelin marka taas waan fahmi waayay sababta maartay ninkan jeelka loo gelin waayay hadiiba la ogaaday inuu inanta yar ee curyaamada intuu xoogay haddana ilma yar maartay ay u dhashay marka gabadh kale isaguna buu ay sheegatay inuu isaguna uu xoogay gacantan uu qaaday uu dhowr jeer u dilay marka markii la baaray noloshiisii gabadh kasta uu barto waxay sheegtay inay ka baqaysay oo ninkan uu maartay caadada u ahayd inuu ninkan dumarka dilaba marka jeel kale ma gelin marka waa kan markii dambe ee la socda Kathleen sida Sileg yidhiina gacanta buu qaaday uu dilayaa marka maalin wax la yiraahdo Saint Patrick wala yiraahdo waa maalin xaflad ay u tahay xaflada banaanbax oo kale miya anoo ku micneyn karo laakiin waa fasax weyn qayb muhiim u ah weeyaan maalintaas wax la yiraahdo Saint Patrick dalka Ireland Dublin imaartay xaflad weyn baa lagu sameeyaa waa sida ciidkeen oo kale ah marka dadku inta badan akhtar bixidaan anoo in aragteen maalintaas marka 2005-kii weekend bay ahayd Saturday bay ahayd oo fasax bay markaa lagu jiray waxaa markaa israacay oo maalinta banaanbaxayd oo dibadda u baxay oo farxad ay u ahayd Kathleen iyo labadeeda gabdhood Linda iyo Charlotte iyo Faarax baa israacay marka pub iyo meelaha may tagin maadaama waxay yiraahdeen alcoholkan iibsanayna waa qaali marka alcohol badan bay soo iibsadeen khamra badan bay soo iibsadeen magaaladii soo dhexmareen oo dadkii maartay ay la soo qaybsadeen maalinta farxad ahayd marka xilligii lixdi markaa maqribkii markaa bay gurigoodii kusoo noqdeen iyagoodee saqraasan kuligoodiyoodo saqraasan bay guriga yimaadeen labada gabdhood markaa jeebkooda waxay kasoo saareen bahashii drugska oo kanina ah bay kasoo saarteen oo way cuneen hooyad markaa way aragtay halkay oran lahayd naa maxaa cuneysaan waxaan waa maxay joojiya waxbay tiri aniguna xabad maan rabaa hooyadiin halkii bay xabad qaadatay oo si maaragtay ayaduna dee hawada uga baxdo marka Faarax waxa la yiri wuu diiday wuu la socday wuxuu yiri anigu ma rabo laakiin Kathleen maxay samaysay sharaabkiisii bay soo qaaday markay guriga tageen bay xabad u burburisay xabad kinina oo drugs bay oo waxaan maandooriga la yiraahdo burburisay waxay tiri waxaan doonayaa inaan isku hawo noqono oo siduu diidaa isagu marka ninkani baashi bay u qarisay soo isaguba ah qof waxa la yidhi markuu khamriga cabo wuxuu noqdaa aad iyo aad buu maarta hawada ku baxaa oo dumarku laayaa oo dagaal buu galaa waa nin marka aan naxayn oo waxa la yidhi sida loo naxo ma yaqaan ninkaas marka ninkii oo sida ah oo xaaladda ku jiro khamrigii marka dee uu ka batayba bay darogadiina halkii ugu shubtay isagu marka ma ogeyn uu qaatay waxa la yidhi markii guriga ay joogan kursi marka ay Linda ku fadhiday buu soo ag fadhiistay dhexdu qabsaday wuxuu bilaabay inuu gabadhii si xun u taataabto hooyadii baa qaylisay oo tiri maxaad saa u taataabanaysaa gabadhii kale Charlotte naa kana kasoo buuday war siida inanta siida wuxuu maxaa kaa galay dhegtu wuxuu ugu sheegay ma garan waxba ku yidhi markii uu maqli waayo wuxuu yidhi ma sideynayo waxaan doonayaa inaan qolka kula gashay wax saas ku yidhi walaasheed iyo hooyadeed baa kana ka qaylinayaan uu diiday inuu sii daayo markuu maqli waayo oo gabadhii wali dhexda haysto oo wali taataabanayo unbay hooyadii waxay tiri please waxaa samaysaan ninka dila aniga ii dila
gabadhii markaa Charlotte ay koolaatan jirka ahayd ee markaa idu markaa taagan bay midii soo qaaday mindiiro boxka maartay alaabaha boxka markaa maartay lagu furfuro kaas soo qaado inta xaqiisa dama ka timi qorta ku jarta markii ba diig ba soo maartay soo booday wuu istaagay markii ba dhulka ku dhacay wuuna saqraansay markaa week ba tahay markaad maartay saqraantan tahay de kale oo diigna ka baxay markaa digii iyo wixii intay maartay nixi lahaayeen ama caran lahaayeen ay baraarug lahaayeen maadaama ay drog iyo balaajin iyo wax maartay isku qaseen halkii unbay waxay ka sii wadeen ninkii in madax ka sii garacan gabadhii markaa Linda ee u dhaxda haystay baayaduna intay waxay soo qaaday ka alaabta wax lagu garaco hammer kale yiraahdo hammer bay soo qaaday madax bay ka garacdo qaw qaw ninkii isla markii meesha ku dhintay markii ay arkeen digii inuu meel kasta maartay gaaray maxay sameynayaan hooyadood markaa maxay silaysiin bay sameynaysaa hooyadood iyadu gacan ninkii uma qaadin labadeedii gabdhood bay daawanaysaa oo ninkii ay oo iyagoo dilaya hooyadood waxa la yidhi kicada gashay sigaar bay shidatay halkaas ka daawanaysaa labadeedii gabdhood ninkii ay la socotay oo marna dilay marna jirkiisa kala jijidaya markii dambe waxay leedahay gabdhihii markii ay arkeen ninkii inuu dhintay way ogyihiin inay dambi weyn galeen waxay sameeyeen ninkii mindi bay soo qaateen waxa la yidhi mindida guriga caadi meelaha taala maartay inuu roorida ku jaranayo iyo hilibka ku jaranayo waxa la yidhi kaasay midba soo qaato halkii bay ninkii bay jarjareen gacan ka jar lug ka jar ninkii waxay u qaybiyeen waxa la yidhi 8 qaybood u kala qaybiyeen 5 saacadood bay ninkii jarjareen Faarax Nuur jirkiisa jarjareen oo ay qayb inta kala qaybiyeen shandadaha guriga qaar iskuulka ciyaalka markaa Linda 4 ciyaal ay leedahay waxa la yidhi iskuulka shandadaha ciyaalkooda ku tagaan shandadihii bay soo qaaday oo ay kala qaybiyeen alaabtii bay soo qaateen bac madow bay ku xirxireen waxa la yidhi baska la raaceen alaabtii ninkii jirkiisii lugihii iyo xaggan intan dhexe laabta waxay wabiiba geeyeen wabiiba ku soo tuureen waxay doonayeen si maaragtay aan loo ogaan waxay doonayeen inay jirka kala qaybiyaan marka madaxiiba wili sitaan laakiin lugihii iyo laabti waxay ku tuureen wabi canal miya I don't know bay ku tuureen sawirka saw arkisan hagaas ku tuureen madaxii markaa waxay geeyeen park bay geeyeen park meel weyn oo maarsi dadku daay ay ku nafisaan bay meel kursi ay tahay fariisteen bay kursiga hoostiisii bay qodeen halkii bay madaxii ku aaseen gurigii bay ku noqdeen marka waxay isleeyihiin idilama ogaanayo toban cisho markay ka soo wareegtay unba dad marka meesha webiga maartay mara oo ku lugaynaya dad meesha marka marayay oo webiga ag marayba waxay arkeen lug maartay biyi ka soo dhaxbaxday oo cadaatay oo waxa marka waxa moodayeen waa qof madow ma haystaan lugtan maartay waxa way kaatay waxay ilaadeen qof cad buu nool kaaday sharabaad ba marka ku jira marka warkii dambe markii hore waxay dadku waxay moodayeen aag la jarjaray oo marka qof de kun maartay dadkan arusadaha la jarjaray oo kale bay moodayeen dukaanada la dhigo maartay oo dharka lagu haysiyo kuwaasay moodayeen laakiin markii dambe qaar baa u soo dhawaaday waxay fahmay markii dambe inuu qofkani qof deen runayahay oo qof binaadan la jarjaray lugihiisii ay maartay laga jaray marka sharabaad baa ku jiray sharabaadkii markay arkeen inuu maartay qof caadi yahay booliska loo yeeray booliskii markaa yimi marka booliisku markaa ma hayaan madaxii ma garan karaan qofkani binaadankani la jarjaray ma qof dumar ama qof ninba magaciis ma heli karaan marka booliiskii dabadii bay soo dhigeen oo waxay raadeen dadkii bay maartay miijaagii bay barayaan u leeyihiin hadda ninkan garanaysaan qofkan la jarjaray hadda qof la adiin oo bariye la waayay noo soo sheega Faarax marka maalintaas la dilayo garan buu xidnaa oo de qof kasta garanayay oo la yaqaano dadkii markaa asaga markii ugu dambeysay arkay oo markaa xidna waxa xusuustay saaxiibkii baa markaa ka mid ahaa oo gartay garankii markii booliisku ay soo dhigeen ay yiraahdeen ninkani wuxuu xidna garankaas wuxuu xidna markaan helay ninka garanka xidna hadda garanaysan fadlan noo soo sheega markaa booliiskii baa waxay telefoon baa loo soo diray wuxuuna ahaa nin ay Faarax saaxiibihiin wuxuuna yiri saaxiibkay telefoonka iga ma qabanayo 10 cisho maan arkin waxaan u maleynayaa inuu ninkani saaxiibkay yahay waay garankaas wixina maanta ugu dambeysay sabtidii aan dabada martay deelo aan wada joognay ee maanta fasax ahayd waxa la soo helay markaa magaciisi markaa uu sheegay
waxa lagu ogaaday markaa inuu faarax yahay naagihii uu xoogay mid kamid ah imihii ay dhashay ba DNA-gi laga soo qaaday iyo isaga DNA-gi markaa qofkan meedka ajirkiisi de half lahayo DNA-gi waxa la soo helay iyo imihii yara markaa uu naagta uu xoogay uu dhashay DNA-gi baa waxa wuxuu noqday inuu match yahay waxa la ogaaday ninkan la shacharay inuu yahay aabaha imaha yar markaa 100% uu boqolkiiba boqol waxa cadaatay inuu ninkani yahay faarax nuur inuu yahay maadaama magaciisa la ogaaday waxa la baadi doonay dadka markaa deen faarax nuur uu relationship kula jiro oo meeshu degan yahay markaa iyagii baa la soo helay hooyadii iyo labadii gabdhood baa guriga loogu tagay inta horta ay booliska tagin labadii gabdhood oo naxsan baa abahooda gurigooda ugu tagay oo gariiraya oo macaadharkii dhiiggii iyagoo leh macaqaar ay sitaan shan dad ay sitaan jirkiisa ay sitaan aabihii intuu naxay buu gurigii ka cararay wuxuu yidhi anigu shaqo kuma doonayo inaan shaqo waxaan ku yeesho gurigii uu ka cararay wuxuu yidhi anigu waxaan ima dhiiqida maarta ima gelinaysaan waxaan anigu ma doonayo in laygu qabto jeelka galo aabihii gurigii uu ka cararay waa la waayey marka gabadhii booliiska markay u yimaadeen markii ugu horeysay way dafireen oo way diidayaan hooyadii iyo gabadhii kale Linda iyo Charlotte waa la qabtay marka maxkamaddii markay ayadoo la isleeyay bilow oo interview-gii wixii socda unbay hooyadii carartay Kathleen dalkii ka carartay England bay soo carartay London bay tiimi ku soo dhumatay labadeedii gabadhood markaaba booliisku ay gacanta ku hayaan hooyadii waa la waayay labadii gabadhood markaa la wareysanaya markaa Linda wixii oo dhan way qaratay waxay tiri ma adkaysan karo waayo waxa la yidhi afar caruur haysataa way naxsanayd way aamusi kari weyday oo way adkaysan kari weyday oo aad iyo aad bay maaragtay iyadu ay isku qoomaysay waxaana ay sameysay markaa wixii oo dhan booliiska waa u sheegtay intii markaa ay booliisku markaa iyagu ay baaritaanka joogaan baaritaanka ay ku jiraan Linda waxay sameysay si aan madaxiisa loo helin inta parkii ku noqotay bay madaxiisa ka soo saartay markaasay Dubai la dhacday Dubai-gii la dhacday sidoo madax maarta u sii burburo oo aan bismillah on la garan waxay tiri waa naxdin ba ay geysay anyway way ku noqotay way ka soo qaatay baska hadana inta shantada ku soo roodatay meel kale ay doonaysay geyso baska hadana madaxiisa la soo raacday hadana waa tan qiratay oo u sheegaysa booliiska oo leh yes markaa way uga sheekaysay waxay tiri ninkan sababta aan u dilay aniga iyo walaashay hooyaday baan ugu tiri dila waayo si xun buu i taataabtay oo si maaragtay aan xaq ahayn ninka hooyaday la socdaba aniga taabanayay markaa walaasheedan ka xanaaqday markii hooyaday nagu tirina ninkana anigu maalin kasta ii dilaa waa nin xun ii dilaa ay walaasheena qoorta ay ka jartay aniguna markii waxaan la soo cararay Dubai drug aan ugu maqnayd alcohol baan ugu maqnaa markaa wax badan ma xasuusano we don't even know sida aan u sameynay laakiin waxa tirshan saacadood baan wixii oo dhan bay booliisku sheegtay waxa tirshan saacadood baan jarjarinay jirkiisa marba meel baan ku soo tuurnay madaxana meel baan ku soo aasnay markii dambana intaan ku dul ooyay maan yiri iga raali noqo isaamax faarax waxay ahayd inaan hooyadayna dhimato hooyaday baa meesha na gelisay waayo markay hadlayso xasuusta hooyadoodu waad ka carartay idu hooyada intee badda gelisay ba hadana ay carartay oo ay si maartay waxan ayna uga qayb gelin oo maxkamada la saaray wax saaso marka labadii gabdhood maxkamadii markii la soo saaray Charlotte William iyadu ma qiran laakiin Linda maadaama ay wixii dhan qiratay oo ay tustay inay ka xumayd oo ay aad iyo aad maartay ay macayada laftigeeda ay mar ay isku dayday in istiisho maadaama ay maartay de waxan sameysay ay u qaadan weyday markii day baraarugtay waxa maxkamadii markii la soo saaray waa loo naxariistay waxana la yiri maadaama iyada uu ninku taabanayay like self defense oo kale waxa weyn xaq waxa weyn provocation uu provocation buu ku sameeyay marka iyada waa loo naxariistay shan sano iyada jeelka lagu xiray laakiin walaasheeda ka yar marka iyada ugu horeysay ee qoorta ka jartay Charlotte iyada waxa la xiray for life weligeed jeelka iyadu kuma soo bixi doonto maxkamaddu marka iyada u socoto oo weligeed jeelka la gelin aabahood waxa la yiri meeshii ay madaxa ku aaseen markii ugu horeysay parkii meeshii ay markii ugu horeysay baa ninka madaxiisa ku aaseen halkii buu tagay waayo wixii markii uu ogaaday labadii gabdhood markii ay qirteen aabahood wax laydu wuu adkaysan kar waayey madaxii baa maartay wuu waashay markii dambe parkii buu meeshaas uu tagay halkii buu isku dilay oo nafti iska qaadayba meel geed buu iska soo laadiyay hooyadood markaa maxkamadda kama qayb gelin saani sheegay way carartay
2008 كي مركا صدح سنة كبعد لابا سنة يحوغا يقو مركا دي تشيلك لقلي قبلها دي اي لبدو تشيلك كتشرانبا او ميدنا شان سنة الحراي ليندانا شان سنة الحراي تشالوتنا فلاف الحراي بهو يد مركا يدو استيد اي سون قطي وحالي الانجلند بي كوحرنا وحالي يري انجلند بي ديگنيد او هكا اي عيدة دالبطي مقع بدلتي نورا كراي سميستي لكن ارونو سوابتي او سون قطي لكن 2008 بي سون قطي دبلن كو سون قطي محكمة دا مركا يدان الاساري يدان وحالي حكومة شانسانو شانسانة مركا قرا بيدو كوشرتي او دي وحالي اوغادي انا يدو كقيم قادتي چرچاركي iyo markii la aasaasay ay meesha marba de jirka martay yada taasa sabta sal en check lo galiye laakin la yada lagu ma cadeen inay faarax dishay en waxa jeerka yada lo galiyeen waxa ahayd uu waxa ka qaab qaadatay ninka jarjarkiisi en kaysi markay yada shan sano ka badi en way soo baxday ba jeelka marka Linda iyo Kathleen ba jeelka hadda de kuma jiraayo dad xora marka maanta in jeelka kuma jiraan Charlotte ba ku jirta waxa la leeyay saddexdooda hadda midna mid lama hadasho en waayo way isnicib yihiin Linda en arur iyadoo afar arur ah haysta marka arurteedu ku noqotay nin kale oo meesh marka ay ku baratay en jeelka bay guursatay hooyadna waxa la yiri en Dublin mid degan tahay en shaqo kuma laha arurteeda ninkii hore de waa kan istilay marka noloshoodaas ku baabeen anigu xagga Faarax Nuur noloshiisa wax kale laga ma qorin in family-giisa markii la helay iyaga information dhan maartay kama hayno 14 jir buu markaa ahaa 2005 kii markuu Faarax markaa la dilay Island waxay raadeen sheekadan waa sheekada ugu xumayd ninka maca judge-ka waxay raadeen tan oo kale wax buug badan baa laga qoray markaa waxay ahayd qiso aad iyo aad maartay uga naxisay dalka Island-ka wax loo bixiyay maqaska sisters markaa magacaana way ka xanaaqaan markaa saabta wakaas video-ga samaynta ku dhameynaya insha Allah waxa rajaynayaa video-ga inaad jeclaateen hadda jeclaateen like iyo subscribe ka ha ilaawina insha Allah waxaan leeyahay saa inaad bedgeliyo qiso kale isku maqli doona salaam alayka saabta bye bye